dabayl siyaasadeed ayaa marba dhinac u jihaynaysa tartanka xilka gobernatore ee ismaamulka Garissa kaasoo heerkulkiisa la sii dareemayo 6 bilood ka hor doorashada guud waxaana ilaa ay hadda madaxa kor u soo qaaday oo ka qayb gali doona 4 musharax oo qaarkood isku beel ah haddii aanay waxba isbedelin. Governor Ali Buno Qorane wuxuu wali iibinayaa inuu yahay qofka hoggaanka u sii hayn karo reer Garissa balse isaga iyo kooxdiisa ololaha waxay iska indhatirayaan caqabadaha ku horgudboon hankiisa ee diidi kara inuu ku soo laabto xafiiskiisa ku yaala xaafadda province ee bariga Garissa. waxaa jira taxanayaal u baahan in maalinba qayb la furo daciifna ka dhigayo sheegashada gavanaha ee ah inuu daadihin karo shacabka uu 4 sano ee la soo dhaafay horboodayay. maanta waxaan isla eegi doonaa 4 arrimood oo u baahan in aanay caad iska saarin kooxda ololaha doorashada ee gavanaha. tan koobaad, baraaruga shacabka. gavanaha Garissa Ali Buno oo ku dhashay Balambala waxaa lagu eedeeyaa inuu iska indhatirayo codbixiyaasha taasi bedelkeedana uu xooga saarayo odayaasha oo muddooyinkii dambe uu u raadsanayay faataxo inay madaxa gacanta ka saaraan. dadka qaar waxay aaminsan yihiin in codbixiyaasha iyo gavanaha ay goor hore kala tageen taasoo horseeday in shacabka ay ku eedeeyaan hoggaan xumi iyo inuusan wax badan ka qaban horumarka iyo shaqo u abuuridda dhalinyarada. waxaa jira talooyin ay soo jeedinayaan saaxiibadiisa oo ah in marka hore uu iska xalliyo arrimaha ku gadaaman shaqo abuurka iyo waxqabadka, laakiin waqtiga oo gaabsi ah iyo shacabka oo baraarugsan cabashana ka qabo sida uu ula macaamilay 4 sano ee la soo dhaafay ayaa ka dhigaysa soo jeedintaasi mid dhicis ah. tan labaad, dhaawaca ka soo gaaray beeshiisa iyo culayska uusan xamili karin ee ka haysta Nadiif. mid ka mid ah odayaasha ay talada ka go'do ee countiga ayaa ii sheegay in doorashadii hore si duuduub ah lagu soo qaaday ayna sidoo kale xilligaas taageerayeen siyaasiyiin jilib culus ah oo uu ka mid ahaa xildhibaanka Garissa Township Aadan Ducaale. sidaas oo ay tahayna codad aad u yar uu kaga badiyay Nadiif. hadda oo beesha ay musharax kala wataan inuu ku dhiirido ku soo laabasho kursi ay ka mid tahay hal xiraalayaasha aan jawaabta loo hayn. haddii xitaa meejade qowl reebo ma filayno natiijo aan ku qanacno. doorashadan waan ku jahwareersanahay ayuu yiri oday kale oo aan la hadalnay oo beesha ka tirsan. sida aan ka soo xigtay kooxda ololaha ee Meejadeeqow iyo Ali Buno, labadan siyaasi ayaa meel fog iska taagay in mid uu midka kale u tanaasulo iyadoo wararka soo baxay ay sheegayaan in beesha ay ka soo wada jeedaan ay ku kala aragti duban yihiin musharaxa la reebayo. isagoo arrimahan ka duulayo ayaa sida ay sheegeen ilo xilkas ah gavanaha ayaa sanadkan dhaqaale badan isaga bixinayn tartanka doorashada. tan saddexaad, dooda Garissa taala. lacag hala dhaco horumarna hala arko ama lacag la'aan iyo horumar la'aan ayaa ah dooda ugu weyn ee xilligan taala bartamaha countiga. dhaqaalaha oo la dhacay, horumar la taaban karo aan gacan lagu hayn, xarumihii caafimaad oo allow sahal ah, dhalinyarada oo guryaha ku mirartay, ganacsigii oo kala istaagay, lacagta magaalada ku jirta oo aad u yar ayay ku tilmaameen inay wehel u noqotay dawladda iminka jirto. balse wuxuu maamulkii hore kaga dubanaa in iyadoo musuqmaasuq, daciif hoggaamineed iyo qandaraas kooban ay jireen haddana lacagta magaalada ku jirta ay ahayd mid waxoogaa ku filan shacabka. sidoo kalena shaqo abuur aan sidaas u buurnayn la dareemay. hadalladaasina waa kuwa halqabsiga u ah reer Garissa. tan afaraad, dagaalka uu gavanaha la galay xidigaha siyaasadeed ee ismaamulka Garissa. dadka siyaasadda hilaadiya ayaa aaminsan in Qorane uu marka hore u baahan yahay inuu ka soo gudbo dagaalka haldoorka siyaasadeed ee Garissa ka hor inta uusan fooda saarin tartanka doorashada. dagaalku uu ku qaaday ku-xigeenkiisa ayaa horseeday in beesha kursigaas ay ka fakeraan cidda ay kaarkooda saaran doonaan, taasoo salka u dhigi karta gavanaha 9 bisha Agoosto. inkastoo siyaasiyiinta kale ee ay xurgufta kala dhaxayso qaarkooda soo laabashadooda ay halis ku jirto qaarna ay isaga hareen tartanka, ayaa haddana wuxuu horay albaabada uga xirtay xildhibaanada Faafi, Dadaab, Lagdera, halka dhigooda Balambala iyo sidoo kale Ijaarana lagu tilmaamay siyaasadooda mid qunyar socod ah. Canab Guurana siyaasadeeda ay guuraa tahay. siyaasiyiinta aan kor ku soo xusay mise kuba hadda cusub ee talada Garissa wax ku leh ayaa lagama maarmaan ah inuu soo dhaweysto, laakiin sida saaxiibadiisa ay sheegeen gavanaha ayay ku tilmaameen nin aad u adag oo aan waxba u arkin la heshiinta
iyo garabka helidda siyaasiyiinta countiga.